على محمد في الاولين وصلى على محمد في الاخرين وصلى على محمد في النبيين وصلى على محمد في المرسلين وصلى على محمد في ملء الى على يوم الدين سلامتا كتب دلنيرد هلكن جوجتا او صحافته هوريسو او هوينكو اي كو خيغان او دياشا كلي ديغان كان دشاي كو خيغان او مدخدا غوبلكن حزبغا ودني الى قدوميهدي الى حوغيهدي الى غربدي هوينكو اي كو خيغان حبنا كلي بارلمان كان رغي هوين بلا هلكن جوجا قدوميها اسلام مركا مشرحه madaxweynaha xisbiga wadani kulligood baa wada salaamaya aan abi baa intaan oran lahaa yidhi iyo pastor Cali Aadan aan wax badan oran maayo waxa weeyaan sida la idin sheegay eeriga markii hore ee ay istiwaan gelinaysa way ka gaabisay waxay kaga gaabisan waxay dhibaatooyinkii jiray bara badna tagna waxaan halkan ku dardaaraya oo ku baraarujinaya oo u soo jeedinaya oo aan u toosan leeyahay in alaala intii markii hore istiwaan gelisay yeyna maanta idinka baaqan inad kaarka codaynta qaadataan suuudkiina aad u muujisaan oo aad u siisaan madaxweynaha musharax ee soo socda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ee xaqaha ee ka quray dadkan iyo dalkan isku wadi karaya in qabyaalad iyo cudur iyo naxli iyo kala jacleysi midna aanay ku jirin maxaad ku garanaysaa intaasoo nin iyo boqolaal kale hargeysa nagu sugaya oo ilaa bisha afar iyo laatinkeeda ku dhawaaqi doona inay ku soo biiraan oo degmada iyo deegaanka ka dhalanay ka soo jeeda ayaad arki doontaan intayadii horena waad aragteen waxaasna waa maxay waa qabyaalad xumad ayaanu diidanay tolaay ayaanu diidanay ninka tolaaya ku dhawaaqaya gobolada kala dayn wuxuu doontamahay inuu xiradiisi ku odnaado wax weydiista weeyaan waayo tolaay uma fiican anagu waxaanu leenahay waqtigii sidii Taahir Riyaale markan wasiirka ah waxaanu u lahayn ee kulmiye u lahayn tolaaya ka kacay yaa reesha qasxaaqay anagu iyadoo reesha qasxaaq ku jiraan waxaanu leenahay tolaaya Soomaaliland waayo Soomaaliland ayaa dalkan uu u dhashay Soomaaliland baa halganka loo soo galay Soomaaliland baa calankeedii oo la ilaahay la laga taagay Soomaaliland baa wax wada leh ku kula dagaalamayay oo ka soo horjeeday iyo ku go'aanka soo horjeedinba xuduudii territory-ga Ingiriisku inoo magacaabay loona jiray Soomaaliland Protectorate ee isagu markaa xuduudaha markuu sameeyay ahaa intii Soomaaliland ahayd unba Soomaaliland lama kala laha dadka nin xubin ma jiro nin wanaagsan ma jiro mid gaar u laho qabiil u laho ma jiro waa dalayn wada leen hadayn doona in Soomaaliland inay noqoto to caalamka aqoonsi ka hesha oo sinaan iyo cadaalad lagu dhaqo taasun baa lagu heli karaya tolaay lagu ma heli karo ana u soo dagaalamay oo qoriga u soo teel lagu ma heli karo waayo laguma qorin dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland waxa lagu qoray cid kasta oo muwaadin waxa xaq u leedahay inay xisaabta ka qayb gasho cid kasta oo muwaadin waxa xaq u leedahay inay xisaabta tartan ka gasho waad ogaydeen oo Taahir Riyaale ayaanu ku soo saarnay maanta waxaanu leenahay Cabdiraxmaan ayaa bedeli kara qabyaaladu soo neeloodiyo kulmiye waanu baabinayna wuxuu soo nooleeyay musuqmaasaqa waanu baabinayna wuxuu soo neeliyay kala nin jecleysiga waanu baabinayna wallahi alcadiim inaan been idin sheegayna annagoo hudheelka guuleed joogna ayay laban inaan islaayay labadii inaan baan sidaa u eegay waxay isku haystaan projectka laga bixinayo garoonka kubadda ee Burco labadii inaan baan sidaa u eegay waxaan xusuustaa markii ugu dambeeyay dawladda Maxamed Siyaad Barre ee maraxan dalka ay ka talinaysay oo inanka reerka ka dhashabka kala qabsan iyo oranaya kana hebel baa waxaan la siiyay labadii inaan baan sidaa u eegay waxaan warkaale ilaa wadaad been sheegay intiinaasan hortaaganay ama ay propaganda iga tahay walkaasaan waa labada inanba soo reebel maaha labada inanba waa reebel baa lagu yiri oo maxay isku haystaan waxa isku haystaan mashruucii garoonka kubadda ee Burco ayaa mid uu qaato wuxuu ku qaatay 250 jiikanna wuxuu rumiyo qaadan kara anaga la leh marka waa loo qaybiyo saasay isku dilayaan halkaasay gaadhay waxna qabyaaladda waxaanu leenahay hadhacdo waxaanu leenahay qabyaaladdu hadhacdo ufbayno qabyaaladda leenahay waxaanu leenahay ilaahu u soo saar ku dalkan iyo dalkan ugu taliya dariiqa xaqa dariiqii nabigeena maxamed mustafa khayr aan biil musaliin ee kala jacleyna ummadu ay u sinayd kiisii baan ka doonayna inuu cabdiraxmaan inooga dhigo ilaahay hay nooga dhigayno leenahay ilaahay hay nooga dhigayno leenahay waxaanu leenahay cadaaladda iyo sinaanta iyo horumarka aad ku ballan qaaday ilaahay ha kula qabtayno leenahay ilaahay ha kula qabtayno leenahay ilaaha wax soo saara waxaanu weydiinaynaa inuu noqdo ka quray soo baxay madaxweynaha dalkan iyo dadkan ka noqda ninka caytamaya isagay jirtaa anagu yar yarkii canaasirta la soo diray dadka TV-yada ka caaya la hadlimayno qeyrkayaga maaha kuwa waaweyna soo diray car ha hadlaana waxa sheegaan iyagu car bal waa kaasa hadlaana waxa sheegaan car waxaanu leenahay ka jawaabaan kuma dhacaan yar yar aan taariikh garanayn iyo qaar aafaha
iyo hablo yar yar oo aafo markii horeba waqtigi ka dhacay ayay soo dirayaan markaas oranayaan TV-yada ka caytama anagu ka caytamayno sidii aan idinka ballan qaaday afkiinu baan wax ka sugayaa kitaabkeena saasu ku furmaya carwa kaasa idinka abkiina hoola wax laga maqlo waxaan leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland ha noolaato ka meel kale wuxu wada hadhaco gobolka sanaag ha jiro ha joogo codkiina waxaan leeyahay isdiiwaangeliya hubsada inaad siisaan cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi kaarka inaad qaadataan muwaadinnimo inaad ku qaadataan qabyaaladdu waa ta absintiirta wax la isugu yahay diintu sheegtay ta kale xun ee tolaya hebersha ah iyo aynoo dhiibina iyo reebalba xamar geynaya ha maqlina nin geyn karaa ma jiro xamar nin kale tankooda kare ma jiro anaan u wadi karin cabdiraxmaan baan u wadi karin siiraanyaha imika ka dhaadhacay ka daadegayaan u wadi karin kuwa u horreeya baan ka wadi karin kuwa ka dambeeya baan u wadi karin dalkan ummadda shacbiga reer Soomaaliland baa qaatay iraadada shacab in dalkan ay goostaan u noqdo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland la yiraa goonisu taago xanta iyo qurunku waa ta ay wadaan ha maqlina qabyaaladda ay wadaan ha maqlina codkiina cabdiraxmaan siya waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliland meel kastood joogtaan meel kastood joogtaan waxaan leeyahay dhageysta codkayaga dhageysta qabyaaladdu ha dacdaan leeyahay siya qabyaaladdu ha dacdaan leeyahay siya.